مؤسسه هرمود تيليكوم فاونديشن ايام انت لعقد $100,000 او دولار وهاي غارسيساي عرور طبعا تيردودا لو قياس اني غاريسو كن عرور او اغونا او كنول مغالده مقدشو سي بل نولشودا ايو ارما كلو حالدودا لخيره اي واخ بدن او ترتو وريها مغالده مقدشو ار تي ان هاجر عبد القادر نور ايا كسو ورمي مناسبت أي سوق مقابل سيهاية هرمود تيليكوم فونديشن أو لغو قبطي حافظة دار السلام المجالة مقدشو أيا كون عرور أو أقوان أوحى لغو قدون سيهي كالما العقيد أو غاري سيبقل كون أو دولار عرور تان أو أي لسعودين إهي لدو دا غار أهان هجوين كدالي أيا لغو دون سيهي متكي بقل دولار وحن أي شركة برنامج كان أغو تلقشي إن قوسس كاسي أي كساعدو أفركة إيوس عيدة عبد الله نور عثمان قدوميها هرمود تيليكوم فونديشن او كهدلي مناسبتا ايا شرحيا ديقدا العقيد او يمانتا بحيين يو انتا اللي اكتهاي وحان ان كلمه كسين دونا كون اغونا او كميدا ان اغومها كجرا اما كون نول مغارده المقدشو يو ان حريره هيدا ان قفل با او حلقا جوغا oo kamid ah ee ku kaan aroonta ee waxaan ku kaalmin doonaa lacag ah $100 taas oo macnaheedu yahay waxaan maanta bixin doonaa hadii Allah uu dareensan qof ee $100,000 ee waxaan rajaynaynaa in lacagtaas yarta ah ay agoomaha iyo waalidiintooda u kaalmeystaan Cabdiqaadir Maxamed oo ah agaasimaha hay'adda مشاريع ذا الخيرية أيا كه الله مهمة إلى ذهاي إن عروت أجونت لك فرحيو إلى وحليه سبحانه وتعالى فلق قال يدق ذا الله كفرحه وحلا كفرحة أو لغو مقرن إيسا لغو فانا ويا وأنا جاني خير كان هرمود إيسا ما إيسا جزاهم الله خير الجزاء وحويا وأرن دبهانتي آدي آدو قاليا هدى أنا ذكر لك علمين يدك أوسي مدن أوسي باهيدا بدن وأجونتا oo abyaalkood waayay ee tabaaleysan dhabahantii ubadka Soomaaliyeed agoonta dib weyn ba haysto waxa uu burburkii Soomaaliya ku dhacay laba laabkiis wuxuu ku dhacay agoonta arurtan oo laga kala soo xulay 20 jamciidood ayaa ahaa arur aad u daayir Zaar Ahmed Hiire oo kamid ahayd arurta agoonta ee maanta laga farxiyay ayaa hay'adda hormud ugu mahadcelisay deeqdan waxaan leenahay arurtii hormud telecom adiyad ay u mahadsantahay waxaan ugu qeyrka badan ee bisha Ramadaan ee barakeysan la baxdada waa sadaqo waxaan leenahay aqira Allah idinka dhiteeyo Xaw Ahmed Diblaabe oo kamid ahayd hooyoyinka caruurta agoonta ayaa u mahadcelisay hay'adda hormud telecom foundation waxaan Allah ugu bariday inuu u barakeeyo maalkooda wax badan Allah siiyo intaasoo Islaam ay quudee maxaa tiraday waxba isiina Ilaahay meeshay ka qaadeen wax ka tira badan Allah u soo gelisay intii isukaaya keentay iyo intii noo dadaashay iyo inta kalena qayr badan Allah siiyo ayadana maalkeeda iyo waxeeda Allah u barakeeyo wax badan oo buuxana Allah uga dhigo bishaan bisheeda kala barwaaqay Allah isukaaya keeno Ilaahay idankiis meesha ay ka soo qaadeen wax tira badan oo ka badan Allah u geliyo way mahadsantahay boqolkiiba boqol agoomahay quudisaa danyartay quudisaa wax walbay quudisaa wixii cuuryaana wixii indhala wixii meel walbay ka Hormuud Tiliikoom Foundation ayaa waayaha basoo waday kaalmada ay u fidinayso dadka danta yar waxaana ugu dambeysay deeqdii ay gaarsiiyeen xabsiga dhexe iyo naafada ciidanka xoogga dalka ee deegaansaday isbitaal Martini Hajra Duqadir RTN TV Muqdisho